madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane ee Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Soomaaliland waxa uu kulan gaar ah kula qaatay gudoomiyasha golaha baarlamaanka Soomaaliland gaar ahaan golaha goortida iyo wakiilada iyo labada gudoomiye xisbi mucaarad ee Soomaaliland kulankaasi uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane ee Muuse Biixi Cabdi uu la qaatay mas'uuliyantaasi golayaasha qaranka ayaa waxa lagaga wada hadlay diiradana lagu saaray muddadii uu socday sidii tala qaran oo midaysan looga yeelan lahaa arrimaha ku soo kordhay geeska Afrika maalmihii ugu dambeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane ee Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu uga warramay isla markaana uu mas'uuliyiintaasi uu ku adkeeyay sidii dhinacooda ay uga qayb qaadan lahaayeen isla markaana meel looga soo wada jeedi lahaa ilaalinta iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa kale oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu kala hadlay mas'uuliyiintaasi golayaasha qaranka ee uu la kulmay gaar ahaan gudoomiyaha golaha goortida gudoomiyaha golaha wakiilada iyo gudoomiyasha xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland ee wadani iyo u ciidee sidii shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland uu tala midaysan oo qaran uga yeelan lahaa cadow kasta oo ku soo duula qaranka Soomaaliland isla markaana ay shacabka Soomaaliland ay meel uga soo wada jeedi lahaayeen wax kasta oo lagu wiiqayo qaranimada Soomaaliland waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane ee Muuse Biixi Cabdi uu ku adkayay mas'uuliyiintaasi golayaasha qaranka in doorkooda ay ka ciyaaraan sidii ay u muujin lahaayeen ilaalinta qaranimada Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa hore waxa uu wacday sida ay uga go'an tahay ilaalinta iyo qaranimada Soomaaliland xukuumadda uu hoggaamiyo waxaanu maalmihii u dambeeyay uu fariimihii ugu adkaa u diray maamulka Muqdisho ka taliya waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu mas'uuliyiintaasi golayaasha qaranka ee uu la kulmay uu ku adkeeyay in iyaguna ay sidaasi oo kale ay doorkooda uga ciyaaraan cadow kasta oo ku soo duula Soomaaliland ma aha kulankii ugu horreeyay ee madaxweynaha Soomaaliland uu la qaato madaxda gudoomiyasha golaha goortida iyo wakiilada iyo waliba labada xisbi mucaarad ee Soomaaliland kanina waxa uu ka mid yahay kulamada lagu dardargelinayo isku duubnida iyo wadajirka shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland meel ay joogaanba axmed taki daahir xasan warbaahinta qaranka Soomaaliland gudaha qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa